taliyaha ciidamada booliska gobolka Bariga Gaashaan la sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa bilowday iyo abaalmarino gudoonsiiyay xubno ka mid ah ciidamada booliska oo isugu jira saraakiil iyo askar booliska kuwaas oo ku mutaystay shaqooyinka howlgalada iyo baaritaanadii lagu guuleystay ee horseeday amniga guud ee gobolka ee kan magaalada Boosaaso. Xafladda abaalmarinada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, madaxda gobolka Bari iyo kuwa degmada Boosaaso, iyo weliba saraakiil kale gedisan oo ka mid ah qaybaha ciidamada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaan la sare Xuseen ayaa kula dardaarmay ciidamada in ay sii laba jibaaraan shaqooyinka ay shacabka iyo dalka u qabtaan si loo helo bulsho horumarsan, waxaana uu Taliye Xuseen u sheegay in ciidamada guta waajibaadkooda iyo kuwa qabta howlo dheeraad ah la dalacsiin doono abaalmarino kalena ay heli doonaan. Wadeegaya waxay sababtay inay argagixisada la dagaalamaan, qabtaan, xukumaan, gudbiyaan kulligood. Marka taalla adligeed waxay kaliftay inaan qiimeyn u sameyno raggii shaqaynayay intaas oo aan nala aragtaan oo hortiina aan saaka magacyadooda ku kala saaro. Kuwa badan oo dib u dhacay oo aan wixii laga rabay qaban baa jira oo shaqooyinkii la rabay aan qaban shaqadana ku waran. Talaalida waxaan keenay inaysan dadku isku mid noqon oo qaybo ka mid a ay qaataan koorka ilay qaybo ka midana ay ka maqnaadaan. Metel haddaan biliifini ka siiyo, biliisku wuxuu leeyahay dembiyada markay dhacaan saddexdii biloodba in laga sameeyo warbixin wixii dhacay oo loo gudbiyo dowladda. Waxaa ugu horreeya war-subxeedka wasiir iyo guddoomiyaal. War-subxeedka ugu horreeya oo gobolka taga oo wasaaradda amniga taga oo taliska booliiska taga oo madaxtooyada u gudbay. Dabcan haddii laga waayo qofka saldhigga jooga, sarkaalka jooga iyo saraakiishiisa, war-subxeedka haddii laga waayo waxay la mid tahay shaqoba kama jirto meeshaas, shaqoba kama jirto bay la mid tahay. Waxaa soo raacaya in laga waayo shaqadii heeganka oo saldhiggu lahaa oo soonihiisa uu kaga shaqayn lahaa oo waxa weeye waajibkiisa ka qaadan lahaa haddii laga waayo iyadana kama jidho wey. Wasiir, aada baa u mahadsantihiin guddoomiyaal. Saaka waxaan taagannahay kala saaridda iyo abaalsiinta raggii ku guulaystay shaqadaas. Waxa ugu dambeeyey oo aan baarayaasha aad ugu mahadcelinaya iyo xeeraaliya, waxaan u malaynayaa kiis soo mara oo kale kiiskii Caaisho kale weyn, kiiskii ugu dambeeyey oo gabadha raggii bannaanka soo dhigay oo kiiskii soo bandhigay oo ku soo eedoodii hadda ku lifaaqay oo uu gabagaba yahay oo saaka la rabo in maxkamadda xirinta loo wareejiyo. Waxaan ku bashaaraynaa raggii ku guulaystay oo baarayaashaha xeeraalihu kow ka yahay in iyaguna abaalmarintooda helaan. Maamuuskan iyo xafladan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji iyo ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso Siciid Garoon. Amniga waxa ku ammaanan markii Ilaahay mahadiisa laga yimaado booliska, aad iyo aad baan u ammaanaynaa. Runtii waddanku markii uu burburayo waddankeennu, meelaha ugu muhiimsan oo laga soo galay waxay ahayd laamaha amniga. Birimiyadii kood had xoogaa lahaa, yacni abaalmarin yar oo lacago hoosta laysu geliyo waa gaari, laakiin birimiyadii koowaad oo dalkeenna laga bixiyo inay tahay baan u malaynaya. Haddaynu Puntland idhaahno waaba tii koowaad. Aniga hadda federaalka ma aynu joogno, ma garanayo sanadadan dambe si wax uga socdaan. Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Dr. Axmed Taaran ayaa bogaadiyay taliyaha iyo ciidamada booliiska gobolka Bari doorka ay ku leeyihiin bulshada iyo amniga iyo horumarka guud ee gobolkan. Qirayaa inay tahay markii ugu horreysay ee aan arko ama la kulmo ama aan maqlo sarkaalba waxaa lagu abaalmarinayaa shaqo uu qabtay. Bini'aadamka waxa ugu sharaf badan qofka la yidhaahdo shaqadii aad adigu haysay baa lagu abaalmarinayaa marka laga tago ajarka Ilaahay ka bixiyo. Hambalyaan idin leeyahay waxay tusaysaa in wax badan iska bedeleen wixii shaqo booliis qaban jiray. Taliyaha qaybta gaar baan u ammaanayaa hoggaankiisa wanaagsan oo idinku maamulay. Hambalyaan idin leeyahay anigoo matalaya dowladda dhexena waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maxamed Cali Imaan, SBC, Boosaaso. Anigu se waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel.
anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kaliya caadi maaha maxad mar hore igu sheegi weeyday fikir fikir fikir